Muqdisho oo ka xumaaday kaambeynka ictiraafka Soomaaliland dagaal diblomaasiyadeedna bilaabay waa murta ay ku saabsan tahay faaladan warku waana qalinkii maxamed cunna sheekh kadib sodon sano iyo in ka badan oo dalkii loo oran jiray Soomaaliya weli ka maran yahay nidaamka dowladnimada amniga iyo horumarka iyo sodon sano iyo in ka badan oo Soomaaliland dowlad ahayd horumar taabanaya dhinacyada dowladnimada sharciga iyo kala dambeynta dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha dimuqraadiyadda iyo amniga ay ku tallaabsatay ayaa marka la xukuumadda taagta daran ee Muqdisho ka dhisanay ay wada cadaawadi iyo xasinnimadii ay u qabeen shacbiga Soomaaliland mar kalena ay isku dayayaan inay joojiyaan kaambeynka reer Soomaaliland ay ku doonayaan inay kaga mid noqdaan dalalka caalamka ictiraafna ay ka helaan cid kasta oo jecel muuqaalka Soomaaliland maanta leedahay sidoo kale shacbiga Soomaaliland ee gartay inay xorriimadoodii dib ugula soo laabtaan dalkii loo oran jiray Soomaaliya ayaa waxay og yihiin shirqoolada iyo dagaalada siyaasadeed ee ilaa maalintii dibadda loo taagay Soomaaliland ay la daba taagan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliyada koonfureed habasii kala danaadaane dagaaladaas oo qaarna ay ku guuleysteen kuwa badan ay ku guuldareysteen haba ugu horeyso dagaalkii dhinaca hawada ay Soomaaliland kaga leexiyeen diyaarado badan oo caalamiya dagaal badan Soomaaliland ka soo gali jiray hawadana ay ka leexsadeen inkastoo aanay shacbiga iyo dowladda Soomaaliland waxba u noqon hawada lagala wareegay hase yeeshee waxa jira dagaalo ka khatarsan kana cadaawad badan oo Muqdisho laga wado kuwaas oo ujeedadoodu tahay sidii gacmaha iyo lugahaba looga xidhi lahaa Soomaaliland loogana go'doomin lahaa caalamka intiisa kale hase yeeshee ilaahay kama aqbalin xukuumadda ugu daran ee Soomaaliya Soomaalida uguna cadaawadda badan Soomaaliland ayaa waxay tahay xukuumadda Farmajo taas oo had iyo jeer siyaasadda arrimaha dibadda u magacowday siyaasiyiintii ugu cadaawadda badnaa Soomaaliland kuwaas oo ay ka mid ahaayeen saddexdii wasiir oo ugu dambeeyay dalkaasi laga soo bilaabo cawd ilaa kan maanta xilka u haya Farmajo dhammaantoodna ka soo jeeda deegaanada Puntland waxaanay kuwaasi cadowtinimada ku weheliya ergayga ku fadhiya kursiga qaramada midoobay waxaa soo cadaawada iyo dagaalada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku haysa Soomaaliland waxa ay joojin kari waayeen inay Soomaaliland ka sii mid ahaato dowladaha caalamka loolana dhaqmo sidii dal madax bannaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliland u qaaday dhinaca ictiraafaadinta iyo qorshaha kuwa soo socda ayaa durba waxa ay jaawareen iyo cale ku rideen Farmajo iyo tiimkiisa laga bilaabo markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi uu safar ku tagay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya si heersare ahaan loogu soo dhaweeyey marka laga soo tago safarka madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay dalalkaasi waxaa kale oo socda olole dowladda Soomaaliland ay ku doonayso inay ku kaambeyngareyso ictiraafka Soomaaliland kuna baahiso caalamka intiisa kale iyadoo kaashanaysa jaaliyadda iyo muwaadiniinta qurbajoogta ee reer Soomaaliland waxayna xukuumaddu ay dibadda u dirtay wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland kuwaas oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu junka weyn ee dalalka reer galbeedka doodii baarlamaanka Ingiriiska ayaa kor u sii qaaday ololahaasi dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxay gabi ahaanba dhakafaar ku rideen xukuumadda Muqdisho waxaana Farmajo durba u diray dalka Itoobiya wasiirkiisa arrimaha dibadda oo addi sababo kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi isagoo wasiirka Itoobiya ka codsaday in hoos loo dhigo ergega Itoobiya uu soo magacowday Soomaaliland oo gaarsiisan heer safiir dalka Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya iminka la wadaa heshiis ku saabsan qaadka oo Soomaaliya ay hore u joojisay waxaana madaxda Soomaaliya ay aflagaadooyin u geysteen ciidamada dalka Jabuuti iyagoo ka cadhaysan soo dhaweyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu sameeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd Maxamuud Ragsaali waxaa soo dhamina waxa ay ku tusinaysaa sida ay dowladda Farmajo aanay uga shaqaynaynin horumarinta iyo dhismaha dowladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedaba balse ay ku mashquulsan tahay oo kaliya sidii ay horumarka Soomaaliland iyo ictiraafkeedaba ay u carqaladeyn lahayd taasoo aan Ilaahay weli ka aqbalin inta waxaan